dowr qaybtan qaybta afraad wararka waxaan aragnaa aduna sida caalamka oo dhan dunida ah dabcan waa 6 bishii 7 ee waa maalinta arbaca ah sheekooyin kale yaab kale marba soo baxo waxa kamida wararka whatsappada lagu duubo hadaa cod whatsapp ku duubto waxaad hubisaa inaad qofkaad u dirto qof aaminaya taasi hadda waxay ka taagantahay kenya uru kenyata iyo william ruto ayaa sheekada dhaxmartay oo muuqatay in whatsapp lagu duubay ay keentay markaasi in ay siyaasadda wada ko dhaxdo waxaana arsintan soo shacsartay mar uu william ruto u doonayay inuu uru kenyata dhig iyo dhaban fujiyo oo dhirbaaxo taasi waxay ka dhalatay cod laga maqli karo iyo arintaas isagoo ka hadlayay deegaan kamida deegaanada uu ka wado ololaha ayuusan qarin mr ruto isla markaana uusan dafirin codkaasi isagoo u muuqday inuu codka qiranayo haddaba codka la faafiyey ayaa waxa uu ku saabsanaa markii doorashadii lagu murmay 2017-kii uu doonayay isagoo xaalad kale ku jira mr uhuru kenyatta inuu ka noqdo oo yiraahdo doorashadan baabiino mar kale aan ku noqonno si xal loo raadiyo balse arrinta waxaa aada uga xanaaqay mr ruto halkan ayaan ka baxnay ayuu yidhi waxaana tagnay madaxtooyada markii aan madaxtooyada gaadhay waxaan kula kulmay ayuu saaxiibkay oo meesha jooga ma rabo ayuu yidhi inaan sheego wixii uu markaasi sameynayay waayo annaga waxaan hanay yidhi odayaal intuu qosol raaciyey codka markaas ayuu igu yidhi arrintan mana aqaano aniga mana rabo ayada dhanba aniga waxaan rabaa inaan iska aado ijawaari adigana ma aqaan inaan iska dhaafto waxan aniga waan fiiriyey waan dhegaystay xushmad ayaanan u hayay mooyaane waxaan dabcay inaan dhirbaaxo indhaha kaga jiido iska dhaafo ah ayaan ku yidhi buu yidhi oo aan ka tagno meesha ah maya maya ma dhici karto sidaas ayuu ku yidhi macnaha wuxuu ka waday in layska daayo doorashada dib looga noqdo haddaba isagoo arrintaasi ka jawaabaya warbaahinta maxaliga iyo warbaahinta bulshadu ay sheegaysay ayuu wuxuu yidhi xataa codkaasi aad sii daynayseen ee raadiyaashaad ka faafinayseen ee weliya runt uu gadaal ugu riixay ma waxaad doonayseen ayuu yidhi in annagoo 5 subaxnimo ee dambe usoo kacnay inaanu codeyno inaanu iska ciyaar ciyaar ku dhaafno doorashadii 2017-kii ayuu yidhi macnaha wuxuu ka wadaa maadaama subax hore usoo ka lahnay arrintaas ayaa ibaarasa iyadoo markaasi labadan hadartay qiriyo qiri isku yihiin ninkii maalinta ay ka tashanayeen qolka hoose isugu imaanayeenna waxa uu ahaa ninkan hadeerta uu gacanta midig ku wato ee uu wado madaxweynaha hadeer taladaha iyo uhuru kenyatta waxaa la sheegay goobta waxaanu ka dhacayaan inay ahayd goob loogu yeedhay odayaal dhaqameed qowmiyadda kikuyada oo iyadu markaasi u cimaamadneed madaxweyneha waxaa la sheegay in heshiiska labada nin uhuru kenyatta iyo william ruto uu ahaa in maadaama mudaxileedka madaxweynaha dalka kenya uu markii labaad dhammaanayay in isaga lagu heshiiyey in saddexaadka la sharaxo balse arrinta waa lala gambiyey mise william ruto hadeertana cidlo ayuu xadxadhanayaa wararka wacaalaha dhinaca dibadeed ee caalamka oo dhan madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu mar walba hagaajiyo cilaaqaadka dalka algeria isaga oo warqad gaara u diray madaxweynaha dalka algeria cabdilmajiid tabani ayuu ugu bahbariyey 60 guurada kasoo wareegtay maalintii ay xorriyadda qaateen ay ka qaateen faransiiskii xeebaha ee dagaalka adag kula jireen wuxuuna u sheegay warbaahinta bf m tv in ay dowladdiisu ay mar walba doonayso hagaag iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dib u heshiisiin dhab ah oo laga yeesho xasuusihii ayuu yidhi iyo dhibaatooyinka dadka reer france ay geysteen gaar ahaan intii lagu guda jiray dagaaladii iyo kacdoonadii kontomaadkii ilaa iyo 62 intii udhexaysay dhanka kale isagoo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cimaamadan ee israel ee kumeel gaarka mr levert oo jooga magaalada paris ayuu wuxuu sheegay inuu sameyn karo arrin taariikha wuxuu kula tiriyey levert inuu sameeyo arrin taariikha dibna u bilaabo wada hadalladii falastiin iyo isaga u dhexeeyey wuxuu yidhi waxaad ciyaari kartaa door aada u wanaagsan waxaana kugu aqaanaa nin nasiib badan waxaan u arkaa ayuu yidhi dadka israel dad nasiib badan maadaama adigu ra-iisul wasaare u tahay u bilow wada hadalladii ayuu yidhi islamarkaana ka dhabay ayuu yidhi xal nabad dabaysha qiimaha leh warka waxaa la dhinaca daraseedda caalamka oo dhan dalka maraykanka hay-addiisa nasa waxay mar kale sheegtay in ay walaac dhaba ka qabto waxa loo yaqaano ufa ama waxaa hawada wareegaya oo ay sheegeen inay noolayaal yihiin dadka qaarkood xiimadaha duula ayay yidhaahdaan dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan waxyaalahaan lahayb aqoon ee hawada duulaya saynisyahano ayaa sheegay inay jiraan waxay ugu yeedheen cabsi ku aadan noolayaal inay yihiin waxaan dhowr jir ayay dadka qaarkood ku tilmaameen arrintan inay tahay waxay ugu yeedheen markaasi shabakad caara caara ah oo hawada ku xidhay ayay yidhaahdeen waxyaalaha loo yaqaano caaradu waxaanay guryahanay samayso ee markaasi loo yaqaano kuwa jilicsan ee cankabuudka oo kale hase yeeshee hadeerto arrintu way ka adkaatay sidii sinisyadan waxay ku qanaceen in waxaanu ay noolayaal yihiin waayo waxay leeyihin qaabkay waxaanu u soconayaan iyo meelaha laga kala arkayo adduunka o dhan iyo sia isugu xidhan yihiin waa wax u eg waxaan soona dhacayn adduunkana ku gooshayo wareegaya waxayse u egtahay inay arrintu ka hoos baxsan tahay markaan aysan weli qiran awood yaraanta aadanaha iyo cilmiga kooban ee laga siiyey cilmiga baaxadda weyn ee cidna aysan qiyaasi karin ee beweyne waxa ay sheegeen kooxda nasa inay magacaabi doonaan guddi heer sare ah bishii juun horaanteedii ayay dowladda dalka maraykanka ku cadaadisay hay-adda dayax gacmeedada iyo cirbixinta ee maraykanka inay guddi sanaysi ahna arrintan ay u magacaawdo islamarkaana aysan dheelsan lana hubiyo waxa meesha kasoo jeejeelay sidaalka loo dhigay madaxweynaha dalkaasi masar cabdilfatax al-siisina wuxuu ku dhawaaqay in hoos loo dhigo waxa ku baxaya dowladda
ama wax loo yaqaan kabka dawladda iyo miisaaniyadda si kor loogu qaado ayuu yiri miisaaniyadda lagu bixinayo dalka iyo waliba cuntooyinkiis ayadoo dunidu ay guntiga dhuuqsanayso isla markaana arrinta ay u eegtahay mid xira xira ah dhinaca dhaqaalaha ayaa cabdulfatax al-sisi wuxuu gudoomiyay shir heer sare ay ka soo qayb galeen kooxda loo yaqaan kooxda dhaqaalaha qaranka ee dalkaasi amniga qaranka uu gudoomiyay isagu ra'iisul mustafa madbuli madaxa bangiga dhexe ee dalkaasi taariikh amiir wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha haale al-saciid wasiirka xiriirka caalamiga ah ee dalkaasi raaniya al-mashcaad wasiirka wasaaradda maaliyadda maxamed mait iyo weliba madaxa guud ee horumarinta waaxda ganacsiga dadweynaha xijaam towfiiq iyo weliba madaxa guud ee arrimaha dhinaca markay noqoto warshadaha iyo ganacsiga nafin gamia dhammaan waxaa kaloo ka mid ahaa madaxa hay-adda warwareynta ee sirdoonka qaranka waayo arrintu waa arrin amni qaran waay sida daraadeed waa ninka leeda cabaas kamaal aada u taqaani ninka waa ninka israa'iil iyo falastiin u kala dilaala intaasoo dhan ayaa isugu yimid waxaana lagu heshiiyey in marka u horeysa la dhimo lacagta ay dowladdu iyadu isticmaalayso lana badiyo lacagta ay dowladdu gelinayso dhinaca wax soo saarka kabka iyo waxyaalaha la xidhiira iyadoo ay arrimahaasoo dhan ay adduunka ka jiraan weli innaga waxaynu taagannahay waxna soo tara shiinaha ayaa isaguna isniintii mar kale waxa uu mas-uuliyad darro ku tilmaamay hadallada ka imaanaya hay-adda saadaasha hawada ee maraykanka kaasoo sheegtay in xukuumadda beijing ay qabsan rabto qayb ka mid a dayax maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in dowladda dalkaasi shiine ay u dirayso inay dayaxa qayb ahaan ku habsato bill nansel madaxa hay-adda naasada ee haddana ka sheekeynaynay ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay ogaatay qorshe fool xun oo shiinuhu ama mudayo doonayo inuu dayaxa qayb ahaan ku habsado hase yeeshee shiinaha oo dhowaanihii ugu dambeeyey kor u qaadayay arrimihiisa dhinaca cirbixinta ayaa waxa uu yidhi waa arrin walaaceeda leh in shiinaha uu gaadhayo dayaxa kadibna oran doono innaga ayaa leh oo cidna uma soo dhowaan karto ayuu yihi bin nansel oo la hadlayay wargeyska loo yaqaano wargeyska bile ee kasoo baxa dalka jarmalka waxa uu intaas raaciyay in barnaamijka hawada sare ee shiinaha uu yahay mid ku salaysan cudud militari islamarkaana ay xukuumadda beijing ay ka fikirto qaabka ay teknolojiyada heer sare ah ay dalal kale ugu muuqoni lahayd maaha markii ugu horeysay madaxa hay-adda nasa uu iska indhatiro xaqiiqda islamarkaana uu sheego hadal mas-uuliyad dara oo ka dhan ah shiinaha ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda shao lichian oo ka hadlayay markaasi magaalada beijing intaas wuxuu ku daray shiinaha waxaa ka go-an inuu hawada sare ka dhiso mustaqbal ay wadaagaan aadanaha oo dhan waxaana uu kasoo horjeedaa in tartan hubaysan la geeyo hawada sare iyadoo adduunkiiba isugu taag la-yahay cajiib dadna adduunka isku haystaan innagana waxaan liqno ayaynu dadka baryannaa oo xoolihii ugu badnaa adduunkan haysan barnaamijka jimcaha ayaynu arrimahaasi mar kale ku eegi doonaa iyo arrimo kale oo adduunkani waxaa ka soconaya teknolojiyadda waxyaalahan adduunka kusoo kordhaya iyo caalamka waxaan kaga tegay barnaamijkan wakiilada 30 dal ee gaashaanbuurta naato ku jira ayaa isugu soo ururay xarunta dalkaasi kadib markii lasoo cimaamaday lana soo gebagabeeyey shirkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada madrid taariikhiga dalalka ayaa waxaa heshiiskii ay saxeexeen koowaad wakiilada heer hoose ee trilateral memorandum with turkiya ayaa leh trilateral saddex geesood marka saddex geesood waxaa laga wadaa marakan dalalka sweden iyo finland isku qeybba laga soo qaaday maadaama daraf yihiin naatana qeybba laga soo qaaday turkiyana qeybba laga soo qaaday si kale haddii loo dhigana finland iyo sweden oo midmid ah iyo nato mid ah iyo turkiga mid ah waxaana arrintaasi ay sheegeen in ay noqon doonto talabadii koowaad tani waxay xaqiijinaysaa in daahyada iyo albaabada ay si weyn ugu furantahay gaashaanbuurta nato ayuu yidhi madaxa guud ee gaashaanbuurta nato jan stombeg stombeg ayaa ku amaanay dowladahan inay doonayaan wuxuu ugu yeedhay inay xaqiijiyaan xuquuqda u leeyihiin inay si madax bannaan ay wax u noqdaan haddaba maxaa ka dameeya doona jimcaha ayaynu eegi doonaa taana amaanal